agaasimaha guud ee wasaaradda hay'adda dowladda iyo madaarada Soomaaliland iyo wafdiga hoggaaminaya waxay socdaal kormeer shaqo ay ku yimaadeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxaana wafdigan ay socdaal kormeer ay ku tageen garoonka diyaaradaha aan shaqeynin muddada dhowr iyo toban ka sanaba ee aadan Isaac International Airport ee magaalada Boorama agaasimaha guud ee hay'adda dowladda iyo madaarada Soomaaliland Maxamed Axmed Xasan Jabaarti ayaa waxa uu dhaw ka soo qaaday qayb kale duwana dhulka uu ku yaalo garoonka oo jeedada socdaalka masuuliyiinta ay ka socota xukuumadda Soomaaliland ay ku tageen garoonka aanan shaqeynin diyaaradaha magaalada Boorama ayaa waxay ku sheegeen socdaalkooga sidii loo soo gulaa xadka madaarka iyo sidii gacan looga geysan lahaa dib u kicinta shaqada garoonka diyaaradaha ee muddada dhowr iyo toban ka sanaba fadhiidka ahaa waxana ugu horeenba halkaasii ka hadlay hadalka iyo bafuray maamulka ku magacaaban madaarka magaalada Boorama Cabdu Wahaab Yuusuf Ibraahin iyo sidoo kale duqa magaalada Boorama Saleeban Xasan Xadi waxayna ka dhawaajiyeen waxaan u joognaa hawl ka mid ah hawlaha aanu qaranka u idmanahay inaan u qabano waxaanu joognaa garoonkii waxaanu soo weynaa xuduudiisa cusub in badan baynu haddaynu reer Soomaaliland ahay horumarka sheekeynay gaar ahaan gobolkan Awdal waliba gaar ahaan degmada Boorama hawsheedu waxay in badan hadal hayeen reer Boorama airport-kan iyo dhismihiisa iyo nidaamkiisa maanta waxa uu socda wafdi ballaaran oo la soo diray oo la yiri soo suga xuduudihii warar ku tiri kuteen ah oo iska aan asal yar had lahayn ayaa waxa la geliyay dhulka airport-ka la boobay dhulka airport-ka la baabay maanta way caddahay inaan dhul airport leeyahay oo la boobay aanay jirin waa la arkayaa demarcation-ka waa xuduudihiina waa la sugayaa haddii la yiraahdo waxana loogu talagalay marka xuduudaha la sugo in wixii ku baxayay dhismihiisa umurihiisa loo gudagalay laakiin horta waa in airport-ka la helo intuu yahay xuduudiisa halkay ku ekayd halkuu taagan yahay waxa marka la gaaro ayaa la oranayaa okay maxaa awood isnagas maxaa ku xiga marka maxaynu qabanaad laakiin iyadoo wali hadallo ku tiri kuteen iyo mugdi ku jiro runtii waftigan waan soo dhaweynaynaa waxaana leeyahay wixii gacanad nooga baahataan waa anagu heliyo hobeed garab taaganahay waxaanan idin sheegaynaa inta badan dhul marka laga hadlayo meelaha dowladda hoose laxantaa anagu waa kaasoo daydika markhaatiyay inaanu ka madax banno geesiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay injineerka guud ee wasaaradda hawlaha guud ee dhulka Soomaaliland oo isagu waya badan u soo joogay haddaan ka warramo background-ka garoonkan September 1988 timki ka shaqeynayay ee bilaabay ayaan ka mid ahaa sabayski iyo base course-kiiba waa la dhigay uu garaacan yahay waa garoon la isticmaali karo kaliya wuxuu u baahan yahay grader lagu xaadho uu nimanka geedaha yaryar ka soo baxay sida awgeed maadaama ay degmadu u baahan tahay garoon degmaduna ay tahay degmaal cunaqabateeyeen buuro ku wareegsan si adag baa lagu helay markii saanka loogu jiray halkan haddii halkan cidhiidhi la geliyana way adag tahay in soona Boorama laga helo barxad noqota airport oo kan u dhiganta guuntii gabagabadii waxay isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Xasan Jabaarti agaasimaha guud ee hay'adda dowladda iyo madaarada Soomaaliland sidii madaarka xadkiisa loo cadeyn lahaa iyo sida fariskiisa wax looga qaban lahaa iyo sidii madaarka looga shaqeyn lahaa bay dhammaantayo hadday tahay maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka oo bara saabkii uu ku maqan yahay magaalada Hargeysa iyo dowladda dhexba ka dowlad ahaan waa in madaarada dalka oo dhan laga shaqeeyo waa hay'adda dowladda iyo madaarada bay ugu jirtaa qorshaha in mar walba madaarada la horumariyo sigaasaba haatee maahin markii ugu horreysay wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliland ay booqdaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama mas-uuliyiintii kala duwanaad ee dhowr iyo toban kiisan ay u dambeeyay booqanayay garoonka ayaa waxay markastii sheegayeen in dib loo dhisayo garoonka diyaaradaha ilaa iyo haddeerna ma jira ficil ka hirgalay hadalkii mas-uuliyiintaasi kala duwan ee garoonka booqday balse dadka ku nool gobolada galbeedka Soomaaliland weli ma aysan quusan waxaana weli u dhagtaagayaan inay mar u arkaan garoonka diyaaradaha ee muddada dhowr iyo toban ka sanaba xayirnaa inuu dib u dhismo isla markaana shaqadii dib u bilaabo
وعمران حسين آدان ورركم مقبايا تلفزيون كعالمي جيستار تيفي بورما.